wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ka duulay saaxilka iyo waajibaadka xukuumadda Soomaaliland ka saaran xaqa bulshada u leedahay inay helaan biyo ku filan oo nadiif ah, waraabka xoolaha iyo beeraha, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in hantida qaranka lagu saleeyo baahiyaadka bulshada, waxaa wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore uu soo saaray wareegto qeexaysa nidaamka biyo soo saarka iyo hannaanka ay ku howlgelayaan hay-adaha ka gacansiiya jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu qeexayo xeerka 49 iyo siyaasadda biyaha qarankaba. Anigoo tixraacaya xeerka biyaha qaranka, xeer nambar 49/2017, anigoo tixgelinaya in biyuhu yihiin udub dhexaad u yihiin nolosha noolaha oo dhan, isla markaana tixgelinaya inay waajib dowli ah tahay in qof kasta oo degan dhulweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu helo biyo nadiif ah oo dabooli kara baahidiisa nololeed sida waraabka xoolaha, beeraha, iwm. Sidoo kale anigoo ka hortegaya wasakheynta ila biyoodyada biyaha dhulka hoostiisa ku jira iyo biyaha sareba biyo roobaadka, anigoo aada u danaynaya in si habsami ah loo adeegsado hantida qaranka ee biyaha loo qondeeyey, isla markaana baahida loogu salaynayo isticmaalka hantidaas. Haddaba si loo helo arrimahan kor ku xusan, waxaan soo saaray wareegtadan qeexaysa qodobada hoos ku qoran: dhammaan shirkadaha ku hawlan qodista dhismaha iyo dayactirka ila biyoodyada water drilling and construction companies jamhuuriyadda Soomaaliland waa inay ka diiwaan gashan yihiin xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta biyaha. Shirkaddu waxay qodista ceel ama balli qodi karaan ama dayactiri karaan marka ay ogolaansho ka haystaan xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa ka cadirraha inay ila biyood cusub ka heliyaan kayd biyoodyada loo asteeyey inay magaalooyinka waaweyni biyaha ka helaan. Urban or pre-urban wellfield. Maalgelinta iyo ilaalinta tayada biyuhu waa inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka ee shan sannadood. Ma jiri karto hay-ad, shirkad ama cid kale oo daaweyn ku samayn karta ila biyoodyada iyagoon ogolaansho ka haysan xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa lagu wargelinayaa cid kasta oo ka hor timaada qodobkan kor ku xusan inay la kulmi doonaan ciqaab waafaqsan sharciga Soomaaliya. Gabagabadii wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Yuusuf Cali Koore waxa uu ku adkeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda ee gobollada dalka in ay hawshaasi dabagalkeeda iyo sidii loo horumarin lahaa iyadoo oo laga duulayo siyaasadda barnaamijka xisbiga kulmiyeen ee qorshihiisu ahaa sidii dalka guud ahaan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay u heli lahaayeen biyo ku filan ay arrintaasi waajibaadkeeda ka qabsadaan.